kulankan oo ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen sagaalkii urur siyaasadeed ee dhawaan ka soo baxay wajiga labaad ayaa waxa uu daranaa mid ay kaga arrisanayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale maraaxilka siyaasadda ee waqtigani uu dalku ku jiro war saxaafadeed ka soo baxay sagaalkan urur siyaasadeed waxa warbaahinta uu akhriyay Mubaarak Dalajir gudoomiye ku xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo waxana uu yiri Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay qaadatay hannaanka dawladnimo ee ku dhisan nidaamka xisaabta badan iyo xukunka iyo in xukunka lagu kala wareego doorashooyin u qabsooma si xor ah oo xalaal ah dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu damaanad qaaday xaq muwaadinku u leeyahay in la doorto waxna uu doorto iyadoo dastuurku xaaraan ka dhigay in saaxadda siyaasaddu cid gaar ah u xidhnaato sidoo kale waxa uu dastuurku xaaraan ka dhigay in dhismaha xisbiyada ama ururada siyaasadda lagu saleeyo hannaan qabiil ama kooxeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo tafaraaruq bulshada ku yimaada oo dhaawaca wax wada lahaanshaha iyo midnimada si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka urur ama xisbi kasta waa inuu helaa kalsoonida codbixiyeyaasha si uu u noqdo mid ka qayb gala talada dalka kalsoonida codbixiyeyaasha waxa ay tahay in lagu kasbado sifo sharciga waafaqsan oo ah barnaamij siyaasadeedka uu rabo inuu ku hoggaamiyo dalka oo qeexaya sida uu ururkaas ama xisbigaasi wax uga qabanaya arrimaha taabanaya nolosha dadka iyo dhismaha qaranka Soomaaliland waxa ay ku taalaa gobol ay ka ooga yihiin xasarado iyo qalalaaso badani taasoo dadka reer Soomaaliland iyo dowladooda ku waajibinaysa inay si mug leh u ilaashadaan xasiloonidooda iyo degganaanshaha waddankooda oo ay u soo mareen hal gandheer oo ugu jooga qiimo badan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xuquuqaha siyaasadeed ee dastuurku damaanad qaaday waa in loo raadiyaa si xigmad iyo mas-uuliyad ku dheehan tahay oo aan dhaawacayn nabadda iyo degganaanshaha dalka sidaas darteed shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen hoggaamiyeyaasha ururada siyaasadda ee ku midoobay dalada ururadu waxa ay ka arrinsadeen xaaladihii ugu dambeeyay ee ka soo cusboonaaday khilaafka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waxaanay soo saareen qodob badan kow ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda waddanka wixii tabasho ahna loo maro dariiqa ay jideeyeen dastuurka xeerarka doorashooyinka iyo qaraarkii ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah laba si waafaqsan qodobka sagaalaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobka shanaad ee xeer 4-12-2011 doorashada ugu soo horeysa ee waddanka ka dhici karta waa doorashada ururada iyo xisbiyada ee ay ka soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee waddanku yeelan doono 10 sano ee soo socda kana qaybgeli doona doorashooyinka dalka ee ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyadu saddex si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka diyaarinta diiwaangelinta codbixiyeyaasha jawiga doorashada jadwalka doorashada iyo qabsoomidda doorashada waxaa ka mas-uul ah una madax bannaan guddida doorashooyinka qaranka ururada siyaasaddu waxa ay diyaar u yihiin inay si dhow iskaashi iyo wada shaqayn ula sameeyaan
guddiga doorashooyinka qaranka afar waxa aanu ku baaqaynaa in wixii khilaaf siyaasadeed ah ee jira ay ka wada hadlaan daneeyayaasha siyaasadda ee kala ah saddexda xisbi qaran sagaalka urur siyaasadeed xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka qaranka marxaladan la marayo ururada siyaasaddu waxa ay leeyihiin xuquuq la siman midda saddexda xisbi qaran oo liisankoodu ku eg yahay 26-ka bisha 12-aad lix ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga ee qaranka waxaa waajib ku ah inay shaqadooda u gutaan si waafaqsan dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheegma iyadoo ay xaaraan tahay in lagu sameeyo faragelin siyaasadeed todoba xukuumadda waxaa ku waajib ah inay ilaaliso amniga iyo badqabka muwaadiniinta ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan inaan muwaadiniinta u bannaanbaxaysa si dastuurka waafaqsan loo adeegsan xoog saayid ah oo xadgudub ku ah badqabka muwaadinka Cali Qamacir Universal TV Hargeysa